kormeerida ilaalinta ammaanka jidka dadka waaweyn waa inay ku caawiyaan caruurta inay si ammaan ah ay jidka u gudbaan isticmaal meelaha calaamadaysan ee jidka waxaadna bartaa caruurta da'da yar inay istaagaan eegaan oo ay dhegaystaan ka hor inta aysan ka gudbin jidka hubso inay caruurtu ay haystaan dharka ay ugu baahan yihiin jawiga markaasi jira ammaanka gaariga marnaba ha uga tegin caruurta da'doodu ay ka yartahay 10 sano gaariga keligood suunka kursiga gobollada badankooda waxay dadka ka doonayaan inay adeegsadaan suumanka kursiga marka ay saaran yihiin gaariga sida caadiga ah dadka fadhiya kursiga hore waxay xirtaan suunka gaariga caruurta ka yar da'da 4 sano waa inay saarnaadaan kursiga gaariga ee ilmaha yar caruurta da'doodu u dhaxayso 4 ilaa 8 sano waxay u baahan karaan kuraas taageerta ammaanka guriga dhig waxyaabaha khatarta ah meel aysan caruurta gaari karin oo ay ka mid yihiin taraqa warankiilada dareeraha nadaafadda loo adeegsado iyo dawooyinka haddii ilme uu laqo waxyeelle u keeni kara si deg deg ah u wac 911 ilaalinta ilmaha waalidiinta waxaa laga filayaa inay ilaaliyaan caruurtooda iyo inay ogaadaan waxa ay caruurtooda sameeyaan deriska ma ilaalinayaan qof kale caruurtiisa haddii la weydiisto oo ay dhahaan haa mooyaane tilmaamaha ilaalinta ilmaha waa ay ku kala duwan yihiin gobol kasta halkan waxaa ku qoran qaar ka mid ah tilmaamaha guud 7 iyo ka yar ha ka tegin keligiis 8 ilaa 10 ha ka tegin keligiis in ka badan 9 daqiiqo maalintii ama horaanta fiidka 11 ilaa 12 sano keligiis waa laga tegi karaa ilaa 3 saacadood balse ha ka tegin habeen waqti dambe 13 ilaa 15 sano keligiis waa laga tegi karaa balse ha ka soo dhixin habeenkii 16 ilaa 17 sano keligiis waa laga tegi karaa xaaladaha qaarkood ha ka soo dhixin ilaa 2 habeen caruurta keligooda laga tago waa inay had iyo jeer ogaadaan sida loola xiriiro waalidiinta ama qaangaarka kale oo mas-uul ah iyo inay wacaan 911 haddii ay dhacdo xaalad degdeg ah caruurta ku dhaqan Maraykanka sida caadiga ah ma bilaabaan inay ilmaha yaryar hayaan ilaa da'da 11 iyo 12 mana ilaalin karaan caruurta da'da yar ilaa ay ka gaaraan da'da 15 ammaanka goobaha dadweynaha caruurta ay da'doodu ka yartahay 8 waa in la kor joogteeyo waqti kasta gaar ahaan goobaha guud caruurta ka weyn da'da 8 sano waa inay weydiistaan fasax waalidka ka hor inta aysan keligood dibadda aadin ama aysan saaxiibo raacin waalidiinta waa inay baraan caruurta inaysan nacnac
ama hadiyad ka qaadan dadka aysan qoyskooda garanayn, iyo inay u sheegaan qof weyn oo ay ku kalsoon yihiin haddii qof uu dhibaato u geysto. Ka waani ama uga dhig carruurta khataraha ay leeyihiin daroogada khamriga iyo sigaarka.